waxaan leeyahay sidaa u soo dhigteen baan idiila qaadanay way idiga marayaa wuxuu ilaahay barakeynayaa midnimada iyo qalbiga isla timaadeen sharafsi iyo karaamadii aad ku ilaaliseen tiisana sidaa isagana ugu garab taagnaado saraan kadib waa maalin barakeysan waa maalin khayr qabta waa maalin aynu isugu nimi سلطان عبد السمد سلطان محمد حسن او ابيهي لغا شيكيي اسغونا باذن الله تعالى وياي اما لو بربريي ونا غابيهي لغو شيغيو دن مركا وحن لينهي مسؤوليه الله كو فدوديو وحانا نورن لها موت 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 سلطان معلم بركه الله كدغو كي الله بركه الله كدغو حل كنا دمان أمد كويك متي وحا كلاس الشرف يا كرامة لأن شعال هاي إنا نيرو مهدنا قو چهدية يقو أمد يسو دوئيين ومهدنا قيني عقاشي هل كسو استاكتين موسى عبد الله وموچيين مدنما ودجر يا اسكو دوبنان وحن لاي هاي سيد آو سو دكتين مانو ديلا قادن ناي ويدقا مرايا waa sharfantiina uu sharfan yahay dhammaan bulshada iyo salaadinta qaybaheeda kala duwan iyo ummada casuunteena taas wuxuu ilaahay barakeynayaa midnimada iyo qalbiga isla timaadeen ee si wada jira midnimada halkana u soo istaagteen sharafsi iyo karaamadii aad ku ilaaliseen tiisana sidaa isagana ugu garab taagnaado wuxuu kaftamay kaftanaadu qiimo badan jeef caaqil marti ilaaq waa xaqiiq dhab uu sheegay إذا كان waxa la idiga doonayaa sida aad fura ugu tilmaanteen mas'uuliyiinta qaranka tiraa fura haysta idinkuna fura hareeraha ka taagnaada oo kula shaqeeya xukuumadda iyo cidii ay qusayso dhan iyo bulshada qaybeeda kala duwan aad iyo aad baad mahadsantiin waqti dheer inaynu qaadano looma baahna waa maalin qiimo badan waa maalin aan wax kale la odhan karin ilaa karaamo iyo sharaf iyo duco mooyaane waa maalin qalbiga dadka ummadda isu timi wax tafaraar keenaya aan loo baahnayn wax qalbiga bini'aadamka mideeya mooyaane inta ka soo qayb gashay iyo inta dabada inaga soo daawanaysa waxaan leenahay waa mahadsantiin waa karaamaysantiin isagana ducaynu raacinay idanka ilaahay bismillaahi wacalaa barakatillaah ayaananu kusoo gabagabaynayaa wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور غاقا حفيز كاقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121